kulan wacyigelin ah ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso kaas oo lagu gorfeeyay ka hortaga tahriibta iyo ka ganacsiga dadka iyadoo kulankaas ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo laamaha amniga iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Wariyaha Xasan Haykal ayaa warkan ka soo diray magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay kulan ku saabsan wacyigelinta ka hortaga tahriibta iyo daabulka iyo ka ganacsiga dadka. Kulankan oo mid wacyigelin ahaa kuna saabsanaa ka hortaga daabulka iyo ka ganacsiga dadka loona qabtay qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee bariga magaalada Boosaaso ayaa waxaa iska kaashanayay dowladda Puntland, hay'ad caalami ah oo ay ka mid tahay Hay'adda Socdaalka Adduunka iyo Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland iyo Guddiga ka hortaga daabulka iyo ka ganacsiga dadka. Waxaa kaloo jira Puntland ee ka shaqeeya dad badan oo gobollada Puntland oo dhan jooga, waxaana la yiraahdaa Guddiga ka hortaga daabulka iyo ka ganacsiga bani aadamka oo waxay ka dhisan yihiin ilaa gaalkacyo garow qardho Boosaaso dhammaan. Waxaa ku jira maxkamadaha, booliisyada, meelaha checkpointska dadka jooga, wasaaradaha dowladda iyo hay'ado badan ayaa hawshaasi ku jira ama ku guda jira, kana mid ah guddigaasi. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey xaqiiqada ku saabsan daabulka iyo ka ganacsiga dadka isagoona ka warbixiyey guddoomiyaha tiradii ugu badneyd ee sanadkii tagay ee dalka ka tahriibtay iyo dhibaatada ay la kulmaan marka ay gaaraan wadamada ay tageen. Haddii aanu wax yar ka taataabano xaqaaiqda ku saabsan ka ganacsiga dadka ama tahriibinta dadka, runtii gobolkeenna ama Soomaaliya guud ahaanba waa khataraha ugu waaweyn ka jira waa khatarta xaalufisay dhalinyaradeenna, gabdhaheenna, wiilasheenna iyo qaybo ka badan oo ka mid ah bulshadeenna. Waa khatarta minguurinaysa ama barakicinaysa maskaxdeennii, yacni adiga Soomaaliya xuduuddeeda gaar ahaan badda cas ama Gulf of Aden waxa weeye waxaa ka baxay 30,000 oo qof baa ka baxay, ama Soomaali ha noqdaan ama dadka Itoobiya ka yimid ha noqdaan ama Bariga Afrika ka yimid, laakiin xuduudahaas waxaa ka gudbay ama Soomaaliya dib ugu soo noqday 30,000 oo qof. Is-duwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee gobolka Bari ayaa Nuur Muuse iyo sidoo kale Shamis Bulxan oo ka mid ah wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ayaa madasha ka hadlay. Tihiin gabdho badan iyo wiilal badan intay naga tagaan inay soo cad yihiin oo la yiraahdo way dhinteen. Dad badan oo waxaa jira nool oo guryaha ku xiran, kuwa iyagoo silsilad ku xiran ay carruur ku dhaleen oo aan cidna qabin. Waxaa jira kuwo maxaan ku rahdaa ay xubnahooda laga ganacsado. Waxaa jira kuwo la adoonsado sida Cabdiraxmaan sheegayay oo lagu shaqaysto oo aan xor ahayn oo aan ka bixi karin. Waddankuna wuxuu leeyahay nafsi. Soomaalidu waxaa jirta maamahacaan oo tiraahdo dad cayna waa difoobaa, dal cayna wuu dalaabaa. Waa dalaabaa macnaheedu waxaa laga wadaa wuu qaxaa qofka dalka caaya oo nafsiya. Waxaan dhammaa waxaan waqtiguna waa ciriir. Waxaan ku soo koobayaa aynu cisho aynu ilaalin aynu kulligeen aan wada shaqayno gacmaha isqabsanno. Haddaynu dhammaanteen ka wada shaqayno dhibaatadu waa dhammaanaysaa. Waa istaagaysaa ka ganacsigu, waa istaagaya kan tahriibinaya. Arrintoo dhan waa soo yeelaysaa aan dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo ka arrintaa ku wada baraarugsanaano. Oo waxa alaaleen wixii aad aragtaa in toos noogu soo gudbiya u soo gudbiya xerar ciidanka oo idinku dhow, saldhigyada idinku dhow, isla saacaddaasba soo gaarsiiya. Waa muxuu tahay intaas ku soo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka insha allah waxaan ku wacyigelinaynaa inaad ciyaalkiina ka wareysaan oo ilmaha aad tarbiyada ka wanaajisaan iskuulkii iyo waxbarashadii aad jeclaysaan. Hooyadu hadday noqoto bahal waxaa weye ilmihii waa ka cararayaan. Waxyaabaha ilmaha lagu sheekeeyo dadka ilmaha kaxaynaya hadda waxay isticmaalaan waxaa la yidhaahda social media-da. Waxay isticmaalaan WhatsApp ay ku taqaanaan, WhatsApp-ka isticmaalaan sawiro fiican bay soo dhigayaan. Waxay isticmaalayaan Facebook, waxay isticmaalayaan Fiber, waxay isticmaalayaan iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray xeeraaliyaha gobolka Bari Bashiir Ismaaciil Bashiir Hoobaley oo dhankiisa sheegay in Puntland ay xeer ka soo saartay arrinta ka ganacsiga iyo daabulka dadka, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka barakacyaasha. Guddiyada xaafadaha iyo ka soo qaybgalayaasha way salaamayaan. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u malaynaynaa waxaynu halka isugu nimi in laga turjubo ereyga halkaa ku yaal oo aan iska kaashanno ka hortaga ka ganacsiga iyo daabulka dadka.
ganacsiga marka la yiraahdo waxa carabku ku dhagan yahay dadka dhoofayo kaliya taariib aadaya laakiin magaalada gudaheedu ka jira ka ganacsigu anigu isoo maray waxaan dhibaatada Puntland waxay u sameysay siyaasadeeda waxay ugu jirtaa in barakacayaasha loo sameeyo xeerar lagu ilaaliyo naftooda iyo maalkooda iyo xuquuqdooda Hassan Haykal Kalsan TV Boosaaso